kulan maanta ay magaalada muqdisho ay isugu yimaadeen odayaasha siyaasiyiinta waxgarad ka culimaaddiin ka soo jeeda beesha sade kulanka oo muddo qaatay ayaa markii uu soo gabagabowey waxaa tv ga s b s ee magaalada muqdisho kaga warbixiyey nabadoon cabdi xoosh oo ka tirsan nabadoonnada soomaaliyeed nabadoonka ayaa hoosta ka xariiqay kulanka maanta ay isugu yimaadeen in uu ujeedkiisu ahaa dhul isaga milkiyadiisu uu leeyahay islamarkaana loo xukumay axmed nuur jimcaale ee horay madax kaga ahaa shirkadda isgaarsiinta hormuud cabdi xoosh ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey qaabka dhulka uu yahay iyo sida loogu xukumay marka shirkaygu waxa ku saabsanaa hanti aada u ballaaran oo aniga cabdixoosh waan lahaa oo ay qabsatay hormuud axmed nuur jimcaale iyo kambanigiisa nin la yidhaah harqaanle iyo kambanigiisa meeshaasoo ay ka dhisnayd warshaddii qalabka beeraha oo aan ugu talagalay soomaaliya oo laba weyn maro inayan qalabka beeraha ayan waayin iyo warshadii baabuurta xilixili jirhay oo assembliga labadaba assembli bay ahaayeen qalabka beeraha lagu falo oo demishineriga ah oo dhulka lagu falo iyo baabuurta raaxada iyo kuwa waaweynba warshadihii lagu samayn jiray hotel four star ahaad oo moon star la odhan jiray meel lagu dabaasho ahaad ee ahayd olombi weyn lahayd lahayd meel tennis lagu cayaaro ama cayaaraha lagu jimicsado lagu cayaaro lahayd afar guriyo waaweyn lahayd petrol station weyn lahayd guryo shaqaaluhu leeyahay oo sideeda dhulkaasu wuxuu ahaa dhammaantiis waxa dhisanu dhul toddoba boqol buu ahaa dhulkana guud ahaan wuxuu ahaa kun lagu dhuftay warshadahaasu markay wax soo saaraan dhulkii banaanaade lagu barweyn jiray cagafyada iyo baabuurta iyo hantidaasoo ka dhisnayd dhismooyinkaas waxaa qabsaday hormuud oo axmed nuur jimcaale iska leeyahay waxay ku marmarsoodeen iyo wixii isaga qabiilkiisa oo difaacaya soomaaliya ilaahay wuxuu ku ibtileeyey qabiil iyo nin wax dhacaya maadaama ayaan maxkamada jirin oo dalka ka jirin waxaan u bandhigaynay maantay annagoo daarada isu nimid meeshaan s o l ku qadaynay sidii aanu yeelnahay inuu diinta islaamka culimmada joogta iyo odayaasha dhaqanka oo qabiilooyinka hawiye ugu xooga weyna sidaanu casumi lahayn u tusi lahayn dhibaatada dhacday arrintaas waxaa dhibaatadaas geystay nin la yidhaah cabdiraxmaan cabdi xuseen oo gabar maxamed saadaray qabi jiray caruur ay u dhashay iyo qabiil raal xasan la yidhaaho waxaa ka mid a ninka hadda jooga la jooga madaxweynaha uu fahad la yidhaaho yaa ka mid a qabiilkaas isna gabar kareeto oo qeer diiniyu qabaa waxaa weeye arrin mucjiso leh waxaa weeye hanti loo sameeyey qaranka soomaaliya iyo dhalinyarada hadda joogta inay nafsadaan dalka soomaaliya kor loogu qaado ummadda soomaaliyad wax ku barato dhaqaale ka hesho laakiin si qabiil ah iyo si maaragtay dadbanba loo qabsaday sida markii horeba waxaa xalaaleeyey oo cabdiraxmaan cabdi xuseen u xalaaleeyey waqtiga maxaakiinta la yidhaaho dad badan oo markhaatiyaalna u keenay isagoo lacag badanna isticmaalaya dhulkaas oo sharcigiisu dimaanyaal ahaa hantidaasu ka dhisnayd ceel buu lahaa meesha lagu dabaasha biyaha siin jiray guryaha siin jiray warshadaha siin jiray ceelkii weli waa ku yaallaa meeshaas amison baa haysatay oo qabsatay toddoba sanaan amison isku dacweynaynay london ardisababa london ardisababa oo amison deganayd maalinkii maxkamadda sare ingiriisku ka saadhay galabnimadii ayaa hormuud qabsatay iyo ninka la yidhaah harqaanle iyo kambanigiisa ismaaciil xarge cabdallah s b s magaalada muqdisho